Si guud waxaan aragnaa yani bukaanada noo imaanaya inay yihiin bukaanada the lowest social class oo bulshada ka tirsan inay yihiin kuwa noo imaanaya. Marka dadkaasi waxaa dareemaysaa inay yihiin dadkii ay soo maartay yani dhibaateeyeen abaaraha dalka ka jira. Si guud ay ka mid yihiin maartay yani biyo la'aanta, roobkii oo 3 sano ugu dambeysay aanan da'in, colaado iyo maartay yani iyo yani deegaan la'aan iyo hisbana. walaan ka badan waxa ka hayay meebo aan nafaqo darada heerkii horaan iyo roobdi si lama jibaaran ma siisa jibaarantay cudurro kale isku jiraan sida pneumonia, malaria, sida cudurrada shubanka haato ayaa isku jira iyo coast guard ee sawaayeen nafaqo darada. Maxamed hadda noo joogo kale to ka qaadayne warbixinta waxay ahaayeen markay iimaanaayeen yaani isma dhahayn bukaankan xiyoow soo kabsanaa wis inteen daysne bukaanka caadi uu ku soo laabtay aada ugu dadaan aada uu shaqeynay waa ku faraxsanahay bulshadeena u shaqeynayna waa u taagna wax u barana waa ayaka inaa maxaa waa dadkeena abaaraha iyo waxyaabaha saameeyay aan kala tacaalno intii awoodeena.